muxuu yahay kulanka ay u ballansan yihiin caawa madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi iyo mulkiilayaasha shirkadaha bixiya adeega korontada ee ugu waaweyn Soomaaliland madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa la kulmi doona caawa fiidka mulkiilayaasha shirkadaha bixiya adeega leedhka ee Soomaaliland kulankan oo qayb ka yihiin wasiirada wasaaradaha macdanta iyo tamarta maaliyadda ganacsiga arrimaha gudaha iyo xubno ka tirsan guddida tamarta ayaa waxaa lagaga hadli doonaa xaaladaha ku gadaaman korontada dalka iyo kordhinta qiimaha lagu iibiyo halka yunit oo ay kordhiyeen shirkadaha leedhku kulankan oo hore loogu ballansanaa ayaa waxa dib u dhigay madaxweyne Biixi kadib markii uu diiday in uu la kulmo wakiilada shirkadaha leedhka isla markaasina uu dalbaday inay kaliya soo fadhiistaan mulkiilayaasha shirkadaha leedhka si xal looga gaadho arrimaha khilaaf ku taagan yahay ee ugu horeeyo kor u kaca qiimaha leedhka waxaana la filayaa in jilbaha la isugu dhigan doono sidii xal waara loogu gaari lahaa arrimaha taagan isla markaasina loogu hortegi lahaa hanjabaadi ay hore u sheegeen shirkadaha leedhku ee ku saabsanayd inay baqtiin doonaan guud ahaan balleedhka marka uu ka dhammaado kaydka ugu dambeeya ee shidaalka ay haystaan iyagoo markaas ka cadhooday amarro adag oo ay dul dhigtay xukuumadda Soomaaliland iyo guddida tamarta ee ay dhowaan kala direen golaha wakiilada Soomaaliland guddida tamarta ayaa ka hor istaagay shirkadaha leedhka inay kordhiyaan qiimaha leedhka kulankan oo aan la ogeyn waxa ka soo bixi doona maadaama uu kor u kacay qiimaha shidaalka adduunka iyo Soomaaliland isla markaasina halkii litir ee shidaalka Soomaaliland uu marayo $1.5 oo u dhiganta 14,000 oo shilinka Soomaaliland ah qiimaha shidaalka Soomaaliland ayaa sare uga kacay 110% qiimihii markii hore uu ahaa taas oo dad badan oo muwaadiniina nolosha ku sii adkaysay shidaalka oo ay jaangooyaha baahiyaha aasaasiga ee Soomaaliland ayaa kalifay shirkadaha bixiya adeega korontadu ay laba jibaaraan qiimihii korontada xukuumadda madaxweyne Biixi weli tallaabo muuqata kama ay qaadin qiimaha shidaalka ee maalinba maalinta ka dambeysa sii kordhaya ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin Dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed